بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقولكم برعو يتوغنر دمان قبل كوردان يا ماتن برعاتو وندل وينها برعو وحالو آد يا آد وما هتقينا سودوين ما يهينا قرن دسمة يا سادو سودوسي سودوين تاو وحكومان لكن برعو ماتا isu soo baxeedii wuxuu ahaa qaran dhis anoo ku hadlayaa magaca wafdiga qaranka waxaan aad iyo aad ka gudoonay qaran dhiska iyo wadajirka iyo kalgacalka muujiseen waa kuwa qaranka u muujiseen qaran ahaan baan idinka gudoonay burco mahadnaqa kadib iyo intii la yeeba odayaashii hore halkan inta ay ilaahdeen baan ku raacsanahay ee nabadda leh ee amniga leh ee walaalshinimada leh maanta xisbiga kulmiye socdaalkiisa halkaanaan ku jooga loo koofiyoy baa sitaa midwaata qaranka oo da muwaadiniinta oo dhan dhex baan wax waa xilkii qaranka u isaaray ee aad ii dhiibteen madaxweynenimadii iyo qarannimadii waa isaaran tahay qof walabudaana waa muwaadinan ah waa u siman yahay waa laygana hadli karaa midna waa tartanka siyaasadda ee gudaheedna loo tartamayo madaxweynaha soo socda oo aan ahayn muurasha ee xisbiga kulmiye ninkii ila hadlayana uu ahaa guddoomiye ninkii iga horreeyana uu yahay murashaxii madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga kulmiye waxaanu furinaynaa oon ballan qaadaynaa xisbigii kulmiyeedna doortay markii hore haddana mar labaad la soo sharaxay inaanu ku shaqayno siyaasadda aad ka akhri doontaan maalin dhow miidiyaha oo daabacadda ku jirta ee qorshaha xisbiga kulmiye afar iyo tobankii hore xilka hayay iyo inta ka dambaysa suu dalka ugu shaqaynaya ugu adeegaya ayaanu ku shaqaynaynaa waxaad nagu ilaalinaysaan distuurka iyo shuruucda qaranka ka dhexeeya oo xisbiyada kale iyo dadweynaha nagu ilaalinayaan ayaanu raacaynaa oo aan wadadan ku socono intaana markaa ka gudbo burcan maanta codsiga ugu ah codsi reer burcan dhammaantii xisbigaa doontana how fikirkaad wataa misrow burcan walaalayaal maanta qaranku codsi midu ka socda idin ku soo gudbinaya afka qaranka waa kow halkaas waxay halkii asaga la garan waaqay qarannimada soomaalilan iyo madax banaanida wakaa guriga laga dhawaaqay fagaarahan uu ahaa soomaalilanna waa u dhammay walaalayaal waxaan leeyahay waa inay burca noqotaa qofka ugu horeeya ee qarannimadii halkaa laga dhawaaqay aynu guddoonkeeda la joognay qofka ka gabargaaraya ama waxyeelaynaya burca waa inay noqotaa ta u horeysa qof ahaan u qabata ee qarannimada ku ilaalisa taasaan maanta idinka magaalada iska codsanaya oo cisha loo soo maray burco waxaa kaloo ka codsanaynaa oo qaranku idinka codsanaya togdheer guud ahaanba in alliya intifaanka ah ee nabadgelyo leh ee halgan leh ee gabay leh ee kaftan leh horta dee dadka waxba umaydaa umaydaa reebir idinkaa qaatay annala idinku waanaa qabsano waa idinku raacsanaho waan idinku ogolah mar haddii intaa laysu ogolaaday burca mid ka yaali mayno intaaba inaa hormood ka haataan shaqaaqooyinka gobollada togdheer iyo kuwa la xidhiidha taagan ee hoostaas ka shuuqayada waar burco laydinka yeeli maayo hawshaana waa ka guntanaysaan khilaaf dambeo gudaheenna ah iyo shaqaaqo dambeo gudaheenna ah inaad soo dhammaysaan oo laydinku garab galo ayuu socdaalka iyagu yahay murashaxnimadeena koob ka ah in wax wada dhexdo khilaafka naba la dhameeyo ayaa gudamaqaday burco waxaa laga doonayaa hogaamintii lagu yaqaan wardaadii hore ee reer burco taariikhda dib u akhriya dhinac walba awyaashiin abtiyaashiin halkii lasoo qaadoba halka hore ka ahayn waxaan uligayay nabadda imise oday baynu galaynaa oo wax mahadhaa ku reebay nabadda maanta hadday laba inanoo ciyaal isqabtaan oo suuqa joogaa waar burca idinka yeeli maayo inay halkan ka shuuqdo khilaafaad gudaheedna waayo
مانتا سومالنا وصلت هي سوداشر انت وافرس ستي على الاول صدر هرم ديال بيروكوشر وافر يلي حسن الله ديال كا عدو وين وبلاي هاي مر هرم كي اسال ما حلقكي توصل بصورة يو هاكو دمرايو وي حبط هاي وي مجال شغل وي سومالنا بسوكا تكتيك قلبه وي هاي وي كاي سايل وشي تمام كبوان كاين عين ادوك وين اعترف هرم وحنا وحد حلينا كتشنا يا دمالا تانا بول عن كوا دوهر سيد إسا أنت كلامي تقول يا رسا هاوش هذا يتعالى ربع دور الشيء ده مركزه نبض دقن إسا مركزه عاد وين عروبته دي بلقيا مركزه عروبته مرتجع وانا سنار كيسا مركزه دو مركزه فاني كريا حسب الخرمية يا أنت هذا وعرق خرمو دور خلنا قلنا خرنا والله الله ما ترى كرمينه dan yarada siyaasadda dhawaan soo gashay ee meelo badan ka hadlaysa ee ay badan ka duulayaan waxa weerahay waa in ay iska dhignaa waxa gudaheeda maanta ay dhamaato meel ka saacu oo ku raageeyta waa dhameeray maxa kale inuu waajib yahay meelaha qaar kood qaranimada SNM iyo halkankii qofka reer Soomaali laada ee wax yeelaynayo wax ka sheegaya taa waxa ay ila tahay وحن فرع الجامعة يعني واحدة يعني هو قبل مقرعة برامبو سير هاجرت ما أنت ده الكل إن ماذا سياسي تيري خوك على صوع رادين وحيالها اللي بتاب تاكا هي وحيالها لقوم بكم دور الشيء روس عنا قرن ماذا سؤال وو بدي سنة نبض وو بدي سنة إسكاشي وو بدي سنة isku bila xaqiiqda iyo wax wadaashaha iyo muwaadiniinta sinaantooda waa u simanahay intaan uba laga doodi karaa wixii intaa dhaafsan waa maayo maanta asanam waxa ka nool waa inta aan qadan halka joogta diyooda mooyaane waa xasan jaamac iyo cabdisalaam yaasi labadaba ilaahay cimrigooda haraajiyo caafimaad ha siiyo waa wada doogina ka ahba kama yare waxa had baan idin soo maanta ninka wax ka sheegaya halkan ka inta la afkiisa ay ka soo baxayso wax ka soo jeeda ku doorwaa adeeg waa gaf weyn oo qaran oo loo soo wadjeeday waxaan ku soo koobayaa maanta waxa uu soconaa doorasho nabadgelyo ah darkeena uu daafacano cadawga badanay inaga soo jeedo indhihiisa wax tusno iyo walaaltinimo iyo xada qaybsi iyo walaashaan uu socdaa insha Allah taaro uu shaqeyn waa mahadsantii mar labaad wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh hooy maanta waxa jira ku tusayaday warna ciyaarahaagii ba mise wax kalaad wadaa may hooyo eeg halka waxaad ku bixin kartaa lacagta leebka ka adeeg ka qadada xataa habaryar lacag wad ku dhex dirta tabta break maantum baad war la timide alla cisanida hooyo xataa lacagta wad ku dhex keysan karaa cid ku ogaanaysana ma jirto wallahi waa dhax hooyo xataa halka waxaad ka arki kartaa goorta habaryar lacagta heshay ma sha Allah durba way gaadhay ma filayaa eeg eeg imkaad tiina sawacay oo goor muu yimid isoo kii maqnaa may hooyo isla waxayna la isticmaalayaa afkan aye waa ka toos inoo soo wacaya oo reerkiiba halkan aad ka arkaysaa ha midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo diray ba alla ilaahay waa dahab waa dahab waa dahab hay hooyo dahab laas walla waa dahab hadda kala soo deg app store iyo play store markasta meel kasta iyo waqti kasta badda cas 24 tv kaas oo wararka u dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isdhex xilliga ay dhacayaan badda cas 24 tv sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida facebook youtube iyo sidoo kale twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaalka riyad barteeda youtube sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka badda cas 24 tv waa weelka waxa aad tabayso